Wasiirka Arrimaha Dibadda Kenya, Raisel Omamo, iyo diblomaasiyiin la socotay ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo dhaweeyay dhigada Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Wasiirka Arrimaha Dibadda Kenya, Raisel Omamo, taas oo ay ka wada hadleen sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya labada dal ee dariska ah Soomaaliya iyo Kenya. Roble ayaa Wasiirka Arrimaha Dibadda Kenya ka gudoomay casuumaad rasmi ah oo ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Labada dal, Kenya iyo Soomaaliya, waa laba dal daris ah oo ay ka dhexeeyaan dana badan sida diblomaasiyadda, amniga, iyo arrimo dhaqaale. Xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay adkeynaysaa in dacwadda muranka badan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya go'aankeeda laga sugayo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda. Markuu soo ilaado wadahadalkeeda, waxaa lagu wadaa in si wadajir ah warbaahinta ay kula hadlaan wasiiradani waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo natiijada dhalisay socdaalkeeda. Maxamuud Aacad, warbaahinta City.